السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتباه عنا ونكسن دعوة ديال كسو دوادة واروحي دالك يدبد نغسو غاري قدهان دالك وكلية قد بدك لدوان تكدعوان اسمارك نوحا كامدا مدحونا الجمهورية دا مدان اسماعيل عمر جلايا قدومية فردق الله بيه طبنات قلاه وزيرة دا وحنا لقاها اللي قد بايه كميديهين ولحري رد ريال كبرشدة قدقة قرامدة مدوبي وقابل سن عرمها جبوتي ايا صوبة نقا واربحان كسو بسن أرمها دالكاسي إريتريا. كواسوحي هاي نقطة بدو مهم سلامي كان يسقي فهفاسا. مدحوينها جمهورية مدار إسماعيل عمر قيل يا ما تقدومي فردق قولها وزيرة أو أها كي لبيتهم هذا سنة كان وحنا ورباهنتا وغور ماي وزيركا أرمها دبدة يسكاشي عالمية أهن أفيان كحكومة مدن محمود علي يوسف. وزيرك دقالها يمال يد قابل سنة ورشد انت ايامان تفلق هركاني افر مشروع عاسي اهريا وحاو قساب سيهي انسحين تهشيس ماليه اردن تضرب بقول يكوب يتمن مليون افران كتبوتي او دحمالي جمهوريه كتبوتي يورك عالمي يهرو مركا ايدي اه waxaan la xiriiray mashruuca daryeelka bulshada lagu talagalay in la xoojiyo nidaamka fidyo social email marsay wakaaladda horumarka bulshada ADS si loo taakulayo qoysaska ay hayntoodu hooseeyso waxaan ka faa'iideysanayay mashruuca 15,000 oo qoys awlaha ka hordega nafaqo darrada iyo 8,000 oo iyaguna ka faa'iideysanaya shaqo abuur mashruuca labaadii waxa uu ku saabsan yahay ansixinta heshiis maaliyadeed oo dhan 1.2 milyaar oo faranka Jabuuti oo dhexmara Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururkaasi oo ida oo ku saabsan mashruuca Broderm oo lagu talagalay kor u qaadida biyo helidda xoolo dhaqato beerileyda iyo maareynta kheyraadkaasi waxana lagu talagalay in loo qodo 109 eel oo soo saara 100 milyan oo metr kub oo biyo ah mashruucaasi waxa lagu gol leeyahay in kor loo qaado nolol maalmeedka dadka ay hayntoodu hooseeyso iyo garabgalka kalluumaysatada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane maxamuud cali yuusuf oo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri mashruuca saddexaad ayaa ku saabsan ansixinta heshiis dhan 3.5 milyaar oo faranka Jabuuti oo dhexmara Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ida kaas oo lagu talagalay inuu ka jawaabo xal u helidda mashaakilka tahriibka ee geeska Afrika waxaana lagu garabgalayaa buuro goobaha ay degan yihiin dadka qaxootiga sida Holhol, Cali Cadde iyo Ubuq mashruuca afraad ayaa ku saabsan ansixinta 1.7 milyaar oo faranka Jabuuti oo dhexmaray jamhuuriyadda Jabuuti iyo banka export iyo amaahda Turkiga waxna lagu talagalay in lagu soo iibiyo qalabka soo saarka tamarta dhulka hoostiisa ee geothermiga qalabkaasi waxa lagu talagalay in hoos lagu qodo dhulka qiyaas ahaan 2400 oo meter wajidada ka dambeysa ayaa ah in la dhimo qiimaha korontada iyo ka qayb qaadashada hore umarka dhaqaale ee dalka waxana uu la xiriiraa barnaamijka xukuumadda ee ku saleysan in sanadka 2020ka boqol la isticmaalo tamarta aan qashinka lahayn ee energy renewable mashruuc fadhiga golaha wasiirada waxa kale oo warbixin uu ka dhageystay wasiirka beeraha biyaha iyo kalluumeysiga khayraadka dabiiciga mudane maxamed axmed cawaale oo isagu u gudbiyay fadhiga shir munaasabadii qodobka jirka macadka beeraha ee hindiya oo ka qabsantay 29-29 bishii may aan soo dhaafnay sidoo kale wasiirka guriyeynta magaaleynta iyo deegaanka mudane muuse maxamed axmed ayaa isagu ka warbixiyay fadhigii 16-aad ee golaha wasiirada ee Pana African oo ka qabsomay Senegal 16-kii bisha Juun 2016 ugu dambeeyay wasiir dawladaha u qaabil Senegal casiga mudane Xasan Maxamed Ibrahim ayaa isagu ka warbixiyay hawlihii shaqo ku tagay Geneve bisha 22-kii ilaa iyo 26-kii ku joogay Geneve madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka qaabilsan arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda suudaan kamaal ismaaciil oo guddoonsiiyey madaxweynaha dhanbaal qoraal oo uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda suudaan cumar xasan axmed al bashiir dhanbaalkaasi waxaa ku xusan in suudaan
أي أبا أنت أي تاجر هذا الجمهورية الجيبوتية كل قلم مرشح لماذا لابد جو السودان أي وتاج أنت أو كلاها كوميسار كارمها السياسة دي كوميسار كارمها بالشدة إمدوجا أفريقيا وهم مرشح لماذا سائل حري دان نظام كمامل كسرة بنا أفريقيا ودبع سبونيسين لقصة مينية شركة إمدوجا أفريقيا كقب سومي عاصمة رواندا ضبيا قد الجوية لابد كن يلحية طبعا وحا حسد مدن الجمهورية الجيبوتية كل جو أنت إيدنا هنا يا حنا تجاهد قدومي كحجان كجود جمدوجا يرب جود جمدوجا Afrika ni raahe doorashada xilalkaas waxa jamhuuriyadda Djibouti uga qayb galaya wasiirkii hore ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ahaana sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Yasin Cilmi Buux kulankaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudan Maxamuud Cali Yusuf وزيرك أرمه دبده السودان وارتدد ورمي وحاوك ورمي درينك سفر حداد يقول لقى بلاد مدحوينها الجمهورية ده وحنو الشيء إن مدحوينها الجمهورية ده وجمهد علينا يسيده ونعكسنا يوصل لويي وحاجيس كلا والشيء إن جمهورية جبوتا أو بلن قاعدة تاجر ده كل قلة لبضع سي حل كلاه كوميسار كأرمه السياسة ده إيو أرمه بالشدة إمدوجا أفريقيا وزيرك أرمه الدبدة يسكاشج عالمي جمدان محمود علي يوسف وجيست السنة ورئيس عن كلايا لأن كلن كدحمر مدحونها الجمهورية دي وزيرك قابل سنة أرمه الدبدة يسكاشج عالمي السودان وحوش شيء إن دمبالك ومدحونها وجد بي كل جنتا إن دولة السودان وربها أنت تاجر ده الجيبوتي مرشح نمذا اللي بتجوا ومدوا أفريقيا وهاي كليهم بيرلا بدأ سجوا السودان وشرح أنت حلك كوميسار كرمها سياسي وكوميسار كقابل سنة رمها بالشدة يمدوا جو أفريقيا مرشح لماذا السودان اللي بدأ سجوا جنا وحصل كقها يساب يري هنانك إسبانيسين تمام الكجود يمدوا جو أفريقيا وكوب يعني شروينها يمدوا جا شن يلا بعدين كلا اللي حلا بعدين كجوية أو كذا عيا كجالة عاصمة ده دلك رواندا وزيرك وحبرشدة قرن إيه توبرك حرفظها مدن مصطفى محمد محمود أيام أنت حفيزك سفوق قابلي تجيس وزيرك أقابل سن تكنولوجيا دعسود إيه ورفافين تروان دا جان في دبي أو بقشة هولادا كوي مدلقا كلان قاسي وحا أجوغو كقب قاتي مسؤولين توزارد وحبرشو لفضل لنع وحا أي كو دا حاجو دين تدي كرلوغو قاد لها إسكاشي لفضل واحدة تكنولوجيا دعسود وحنا حسيد مدن إن وزارد وحبرشو رشد أي وضع برنامج بالعالم أو إن أرضي والبا أو وحكبرت على الد عصر تابلت كا وحنا خري اللغو قبي أرضي ده فصل كا كواد طبعا كون أو تابلت كواسي أو لغو ترى قالين لغو حوجيو تيادا وحبرشو حرية دولتك كدلنتي عيارها مدن حسن محمد كامل يا ما انت حفيز كيسا كوكا بلد دنجرها تركي غوفرلي جبوتي سدي التينوك كلنكا ايشان لابد مسؤول وحا وكسو قادن ارمدن او اهل بدلنا غار اهان تاجر ده ودنجره كوغرب غليو هرو مركا حقا اسبورتك عيارها يدو اسلامركا سي توبر لوفدن توبر ياشا iyo asaaska tuur ciyaarada xugee dowladeedka munaasabadani ka faa'iideysanay waxa uga mahad celiyay safiirka gargaarkaasi iyo garabgalka waxaana intaas ku dareen xukuumadda ay hamid garasiiso dhalinta iyo ciyaaraha munaasabadda bilad loogu talay komando Gerber Thierry oo ah sarkaal Faransiis ahna madaxa isku duwidda hawlaha military ee hawlgalka iskaashiga difaaca ee Djibouti Faransiiska ayaa maanta ka qabsomay xirada ciidamada ilaalada jamhuuriga ee dalka. Munaasabadaas waxaa gudoomiye taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale waxaa sidoo kale u joogay saraakiil ka socda jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Faransiiska Commandant Gerber Thierry waxaa loogu talay bilada Ordre National Defense et Droit waxaana ugu talay taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale waxa uu si xoogan ula shaqeeyay baliga ciidamada ilaalada jamhuuriga 4 sano ay u dambaysay gaar ahaan waaxda tababarada ciidanka ilaalada jamhuuriga hadal oo halkaasii ka jeediyayna waxa uu hambalyo soo jeediyay dhammaan saraakiisha ciidanka iyo ciidanka oo idil gaar ahaan ilaalada jamhuuriga waxa uu sheegay inay farxad sharaf ku laranta u tahay munaasabada maanta ee lagu gudoonsiiyay biladaas waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la yeeshay muddada 4 sano ee uu la shaqeeyay
ciidamada heel walaalaba ee ciiltir ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan dalka Soomaaliya ayaa iyaguna xusay xuska 97 sano gurada ka soo wareegtay gobnimada dalka. saaka halka waxaan isku nimidnay waxa weeyaan xafladdiisa madguraagi waqtigii aan qaadanay dowladnimadeena gumeysiga hoostiisa ka baxnay waxa weeyaan ninka walaalkaay waxa weeyaan ninka agtaada ka dagaalamay ninka hooga kugu jira defense ka kugu jira haddii kugu dhacdo ninkaaba ku soo ordi inta adalka joogtiin shaqo fiican baad qabateen dad xilkasa xilkara yaatiin taa waa inagu hambalyeynaya waxaan doonayaa intayni hadhe haddii la hayda ina sidaa iyo si ka fiican loo shaqeeyo. habeenimadii bishay ahayd 29-ka juun ururka la magac ururka raxma ee dameer joog ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu guddoonsiinayo abaalmarna dhalintii ku guuleystay tartanka xifdi qur-aanka ee bisha barakeysan ee rabadaan. tartankaasi waxaa ka soo qayb qaatay ardayda Malgiska Suhayb waxaana tartankaasi uu kala baxay 6 qaybood 15 jis 7 jis 5 jis 3 jis iyo 1 jis. munaasabadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumad prefect ku xigeenka Damir Joog Yuusuf Cali Ciye iyo gudoomiye ku xigeen Xumad Ibraahim iyo Culimaudiin waxaana ku guuleystay 17 dhalinyaro ah. gudoomiyaha Raxma ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta waxaana uu hambalyo soo jeeday dhalinta ku guuleystay tartankaasi. gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarna la guddoonsiiyey dhalantii ugu wanaagsaneed akhriska qur-aanka kariimka iyaga ku guuleystay waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uul ka mid ah golaha sare ee islaamiga ah iyo xildhibaanka degmadaasi Damir Joog waxaana hadalladu ka mid ah يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
مانتا ينان كسوى قيب كنو حفلة دان لغم موسى يو ترتن كقرآن كريم كا دانيارادا ريجل بيرجوغ لو قبان قابيي فرحاد وين بينوتا هاي ينان نقال قيب كنو ينان كتاب كنو قرآن كاما موسنا ينان كرو قادنا ينان موجينا دانيارادا ينان كبار بارينا وحيابها وجدوين كأوه وين نلش دين تنا كل زين إن كمتها الشيخ علي الذي متقن الحفلة أدنو بغضي نوصله ويسين وحفلة أوقع لسنا هرت الشيء كقع لسنا القرآن ترتن كقرآن كأنباء هل كقرآن كجوجو وقيمة أنباء لوسين بهدية وشلويين ووحى waxaan leeyahay in hanbaliyan leeyahay intii ka soo shaqaysay intii soo qaban qaabisay inta maanta halka loo joogtana soo dhawaada kasuuxa gudoomiyaha maamul hoosadka gobolka carta Cumar Jaamac Cudwe gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa ugu horeen uu ka warbay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan ka qaybgalka munaasabadan waxaana uu tilmaamay ahamiyadda ballaaran ee ku xisan dhirigelinta dhalinyarada xifdiyeeya quraanka kariimka waxa waas ka xariiqay gudoomiyuhu taageeradiisa ku aadan barnaamijyada noocan ah oo bulshada guri wax tar weyn u leh waxaanu mahadcelinayaa dadka inagu sharfay inay ka soo qayb qaateen oo ku dhiirigelinaya inay halkaasi ka sii wadaan ugu dambeyntii wuxuu hambalyo iyo dhiirigelin uu soo jeediyay dhalinta ku guuleysatay tartankaasi qur'aanka kariimka guddiga fulinta ee xisbiga rpp ayaa qabanqaabiyay afar wadareed oo ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin xildhibaan safiya cilmi iyo xubnaha xafiiska siyaasadda ee xisbiga iyo xogayaha qaran ee maaliyadda waxaa u joogay oo kale wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha mudan mustafa maxamed maxamuud waxaa munaasabadaasi lagu dunsiiyey intii lagu guda jiray gargaar 130 ubadka oo kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseysa oo ka faa'iidaystay tallaabadaasi istaageersay ka koobnaa dharka ciidda oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ama lagaga farxiyo dadka hayntoodu hooseyso ama qoysaska hayntoodu hooseyso dhalinta ka soo jeeda inta kale waxaan ka jiinayaa dumarka meesha fadhiya ee si fiican waabay baaqi loo baqay iyo kuna way mahadsan yihiin inta waxaan ku darayaa waa islaamiyiin kuna waa shahr mubaarak weeyaan waa shahr tasaamax weeyaan waa bishii mataqaanaa laisisaamax weeyaan buuq iyo baaq oo looma baahno waxa weeyaan ducada unbaa loo baahan yahay in la wado unba u socon doonaa ilaahaynana garab galo waxa weeyaan mudane ismaaciil cumar geele madaxweynihiinii isagana asalaam baanu diraynaa maroodii marooda koowaad khadara maxamuud iyadana salaam baanu diraynaa way mahadsan yihiin waxaasoo dhanba wax uu ka soo go'ay waa xaggooga weeyaan programkaa la wado waa xaggooga weeyaan way ku mahadsan yihiin hadalkiina intaa baan ku soo dhammaynayaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo isaguna geystiis halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ka qaybgalka afurkaasi kulmiyay mas-uuliyiinta iyo bulshada intaba waxaana hadaladiis ka mid ah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka horeysa horta aad baad mahadsantiin sida quruxda badan leh aad waftiga u soo dhaweyseen marka aad iyo aad baad u mahadsantiin malabaad insha allah bil rabadan ku jirnaa haduu alla yidhaahu ilaahay ha naga aqbalo soomkeenaas ilaahay naga aqbalo salaadeena marka insha allah waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan
سيدو إلهي دعوين كوين نبا قبل إلها سوم كوين نبا قبل إلها دوني مرحو ورسا إنا قلبك لسكفره قلبك إنا سكفرنا إنا نسامحنا إن شاء الله مرلوات مرصدحاد ومركي قوريسي عن إمادة أنكس إنتاني من كامد وزير نقضي أنكس قوري إمادنا وكارتسات وين ان والله يرتا وحين كتكلين اورنا انا همبليو والاوغي هي دالكي وينا اد غشن سدان مدحوينينا ان محلي راها وسو سار لهين مدحوينها انا محلي راها ان الكشن راسي ان حق هور مرين لهين دال وين بد غشن دالكاسي والله واد كمات سنتين ادي اد بد كمات سنتين واي وحوين دال كان قالينا وا واتو انا كان دون انا كان ندي مدحوينها مدحوينو نوجوب مكاينا سو كروم شغناه جوجينا كروم شغناه الحمد لله لا ينو ونرقب قري وكروم شغناي مدحينين وسو سارني مركاس سو شيغي ابو مك سو شيغي وخا لا دونيا وان كو دورنه هاي دي بس كليدا سوما ما سيده ان سن راما سيده له وها هيد قران كو قران تهي وها كيلهن قومكي سي موسى وها كيلهن يا اورد ادو يا الهي اورد ها دغال دغال دونتا او دغال تيغا لكن نكو حالنا هاي إلهينا على قبته إنك والله قبنا إن شاء الله ذلك أس وعلى قبل قلنا مرك إن شاء الله سادو أركتنا أنت بدل وزير ده من كلا صوت دورتي جديد كا ووزيره ده كود ويان أنت ده بدل ده كود ده كود ويان وابخش دي بابل ويان مرك أنا كم مرك نحلا الشك سنو حسن لي وردت كان ود ويان ده كان ود ويان هاد جونو مرك إن شاء الله دو الله راهو أنا وحنا إن شاء الله أن غنى دو الله راهو كين أك جوجا هذا وحي الله وحي ذلك جا إن شاء الله أن قبته وارونا وزارتي ووزارت بلارن ووزارت دال وين وباهن مركا ان شاء الله نروح كل ذلك الشخصي هانتيدا سلان حقا ان نجوق لها ان نجوق لها ان نلقح ان نلقم العدل راه وما سنتينا حريرك جبوتي كبدا عكتا ايا قبان قابيه شلي افر ودرات اقصو قيب قاتين لمان حريرة كان الدوان وحانا وجوغا افتر كاسي حقايا دوريد كان لنتي عيارة حسن لمحمد كامل يندمان قدومي ياشا حريرة كان الدوان مروال قاسي كهالي قدومي ياها حريرك كبدا عكتا سليمان محمد سليمان وحاورا جندمان مرتي شرفك رمضان كريم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا مرحوما اللهم إنا نسألك وإليك نبنى وإليك المصير ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار عشان هسكن ما أنه ما تي هسكو أرنو ما دام بحمي ده محفامي مدى عنا هاي كل أساد رديد بروقة بقابلنا أفتركن هكرا مرتيو بدلنا وينو جيران waxaan horta inta aad ka bilaabin waxaan halkan aan kulka insha Allah ilaahay waxaan wadiiseyna maato ma la khair qabta in sanaa soo socda sida ilaahay noogu wado kubadeen meel gaadho horumar gaadho maato maxay ahayd aan wasiir jeedo maato sportiga ku soo dhex inta oo dhan ku soo jiray aan haysano aan meel fiican gaarsino waxa kula halka jooga maartay raglo aan liitay ay kan waxa la ku maasantiin san uga soo qab gashayeen ومسرك عنا هلكن عن قطبك جديو بس إن رمضان كريم عيد مبارك إن شاء الله مار شركة علي كبش أي هبن هري قبان قابسي مناسبة لغوك دون سندد كي غوري كوغوليسي بختيا نسيف كا أما تنبولاغا مناسبة داسي وحاكا سوقي بقاتي مسؤولين تا علي كبش وحانا لغوك دون سي أبا المرندد كي كوغوليسي بختيا نسيف كاسي وحانا يهلين إكران تابلت إيا وحيا وكالي ترتن كاسي وحاو سعون إيا طبانكا إلا إيوشن إيا طبانكا بشن أكتوبر لغدا كل إيو نحي طبانكا وأنتي والله غير تصور لي كشرين ودار تقول رسالة لي أو عنده قراءة فري حبيت كوكيس جدا شسري وكان ما قدر لازم أبي شرين هو خاوة هاي أم حبيت نصيب كي قاف يا رهتا وكا حبيت تلفزيون ولي بهلاي بعد أبتل بالحق عمري وكوكا ما توان كيف سدوه حبيت تلفزيون هلي كبعدين أدور لو عشا كديبو حال عدنا حبيت كلام سدي tablet banka yelede maga aad baan u faraxsanyahay de wana si weyd koo ka dii tablet baan isticmaalaa koo ka dad iyo shaqo isticmaalaa markii leeyahay baqta nasiib baa lagu helay faraakiiba la xisaabtanay
ده حبتي كوكب ورسان فرينا وح كه الحبت تلي نصيب كير ده وانا كفر حسن عيب مركا ده نصيب كا اكو كوليست gudiga joogtada jamhuuriyadda jabuuti oo jooga qaramada midoobay ayaa sheegay rabitaankiisa ku aadan in uu ka sharxaad bixiyo warbixinta gudiga qaramada midoobay uu ka diyaariyay xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Eritrea ee ku saabsan xaaladaha badan iyo gabadfadeedda loo geysto dadka shacabka ee ku nool dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti ayaa taakiidisay oo taageertay warbixintaasi oo sheegaysa xaaladaha badan ee ka taagan dalkaasi imikana dalka ruushka jaaliyadda u badan ardayda ee reer jabuuti ee jooga dalka ruushka ayaa iyaguna u dabaaldegay xuska maalinta qaranimo ee 27-ka juwaan munaasabad ayaa ay soo qaban qaabisay safaaradda jabuuti ee ku leedahay moscow waxaa ka soo qayb galay ardayda reer jabuuti ee wax ka barta jaamacadda ruushka waxaa u joogay shaqaalaha safaaradda iyo mas-uuliyiinta dowladda ruushka tirada ardayda joogta ruushka ayaa kordhay intii muddooyinka ugu dambeeyay kadib markii uu xoogaystay xiriirka u dhexeeya labada dal safaaradda jabuuti ee addis ababa ayaa iyaduna qaban qaabisay munaasabad lagu xusayo sanad guraha 1930-aad ee kasoo wareegay gobonimada waxaana caweyskaasi u joogay dadka reer jabuuti ee degan magaalo madaxda dalka etoobiya ee addis ababa sanad guraha 1930-aad ee qaranimada jabuuti xaflada waxa uu sheegay in ugu horeyn dhammaan ummadda reer jabuuti sanad guro wanaagsan u rajaynayo gaar ahaan dadka reer jabuuti ee jooga buu yidhi magaalo madaxda dalka etoobiya addis ababa waxaan sanad guro wanaagsan u rajaynayaa buu anigoo ka faa'iidaysanay fursadda sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayt munaasabadda xuska 1930 guurada iyo kolkii uu dalkeenna madax banaanida helay magaalada hargeysa ee somaliland waxaa ka qabsamay caweys heer sare ah uu soo agaasimay wakiilka halkaasi inoo jooga waxaan xafladaasi aadka u ballaaneed kasoo qayb qaatay dadweynaha reer jabuuti ee degan magaaladaasi hargeysa xuska dabaaldega sanad guurada 1930-aad ee qaranimada jabuuti oo ku taariikhaysan 27-kii bishii juun sanadkii 1977-kii oo si ballaadhan loogu qabtay magaalada hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta somaliland maareeyaha tv-ga qaranka la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta somaliland yonis cali nuur hoggaanka xisaabta qaranka
wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo diblomaasiyiin jaaliyadda reer Jabuuti ee degan Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday safiirka dawladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliland Xuseen Cumar oo ka hadlay ayaa dambaal hambalyo iyo duceys kugu jira oo la xiriira 93 guurada qaranimada Jabuuti u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Jaale Ismaaciil Cumar Gille iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayid iyo guud ahaanba ummada reer Jabuuti waxana uga rajeeyay sanadkan sanadkiisa in ay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan iyo caafimaad qab وحبيبك يا كفر ربي قوميسها قوميسها تقف عليك لبنتي ويجب bulshada ku nool degmada Bilcaws caasimada ayaa qaban qaabisay socod ballaaran oo lagu xusay sanad guuraha gobnimada waxa ka soo qayb galay bulshada qaybaha kala duwan ee degmadaasi oo ku muujiyay dareenka wadaniyad ee ku lug leh madax banaanida qaranka iyo gobnimada qaar ka mid ah dadka socodka sameeyay oo hortedeeda la hadlay waxay ka warameen ujeedada socodkaasi Cette marche est dédiée, on est venu de l'Assemblée jusqu'à Henri de Gaulle. On a fait une marche dans différents quartiers, les jeunes des communes de Bal. Taasi waxaan soo gaadhay girida Mohamed bin Mohamed Saif oo ahaa agaasimaha shirkadda Ethiopian Airlines marxuunka waxa uu fikirka ka tagay 9 caruur iyo 2 haween ah agaasimka RTD iyo dhamaan shaqaalaha ayaa taasi u diray qoyskii iyo qaraabada oo ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un taasidaas ayaan ku soo gabagabeynay warkii dalka tan iyo kulankeena dambe intuu ku baaganyahay insha Allah waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo